Grinka loori dadku waxay u sheegeen reer Sierra Leone in 5 bisha Oktoobar oo ah 10 bisha tobnaad 5-teeda la apply gareysan doono. بسم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا لها قالقا كحر يوتيوب شانل كي فيس بيج كي يقف الفيديو وان غارو دمانتين كلين ادلكين ولا لها قالقا او ميل كاستو اد جوجتان حل ولبا ايدين تاي ميشينا ايان ادكو سلامي رنتي اد يا اد يا اد يا اد يعني وحماي ان واحد بدن كلام قنين وان جعل ان شانل كسو موقدو وربحنا بدن ان لو وداغو سؤالين كجواب برامج بدن كسو هادلو لكن دنت يا دروفتا يا ددك كل جيسه ان شانل كي وبحتا وكر لها حلغان واخ دد بدن اي اوو سو خرمي لها لكن een taas waxa ku tusaysaa inaan waqti u waayay oo macnaheedu waxa la arimihi kale iga bateen marka waan ku xumaa asxaabay inaan barnaamijyo intaan idin bilaabo aan macnaheedu waxa la wax badan idin tusay oo dadka qaar xitaa ay runtii su'aalo in daily basis oo weydiinayeen inaan calaashan hal mar aan muuqbeelay een runtiina duruuf ayaa keentay marka waan idinka raali gelinayaa hadda wixii laga bilaabno waxaan ku dayi doonaa wixii aan karaankayga intii karaankayga inaan insha Allah hadii la ma videos soo doobo oo macnaha maxla channel kasoo muuqdo een sida caadiga laakiin facebook page waan joogaa sida qof walba isticmaalo facebook ayaan u isticmaalaa marka hadda su'aalo iga soo weydiisan insha Allah hadii la ma waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo facebook page-ga een hoos ayaan idin ku dhaafi doonaa kan saxda ah insha Allah hadii la ma su'aalo iga soo weydiin doontaan een inaad mid kale ugu taqaanay laga yaabaa oo tusaale kale een oo aan hadda access kisa lahayn oo aan awoodisa lahayn oo dad kale ay haystaan oo la wareegaya laga yaabaa kuwa badan ay jiro laga qaatay marka insha Allah mid ka saxda hoos yani ku dhaaf doona igala xariira okay maanta hadaba maxaan idin wadaa maanta waxaan idin wadaa faahfaahino iyo warbixino la xariira green card lorry ayaan idin wadaa iga raali lahaad oo codku xumaado waayo maygeen waa kasa fiiladii wixii dhan waa lumeen mugti microphone gas imaalay waxa kan kamerada marka iga raalaada saxaab hadii oo codkaygu oo idinku hoos maro ama shucaac raaco ama qarax raaco okay green card lorry 2024 ayaan idin wadaa hadaba warbixina la xariira green card lorry 2023 ku waa kan hadda socdo oo dadku interview ga marayaan oo hooshiisa ay socoto oo runtii badan su'aalo iga soo weydiinayaan laakiin 2024 waa kan hadda insha Allah hadii la bishan soo socoto la apply gareysan doono ama la codsan doono okay dad badan ayaa waxay soo weydiinayaan oo runtii sababta aan video aan u sameynayo kamid tahay goormey la apply gareysanaya horta goorta la apply gareysanaya mar walba oo saxda waxa ku dhawaaqo qoloyinka immigrationka wadanka Mareykanka xitaa safaaradaha maaha laakiin waxaa jira warbixin oo liig ah jirto waxay sameeyaan iyagu markii waqtiga ay cayimaan oo ay wax walba ay macnaha maxaa lahay la og yahay ayay safaaradaha u diraan oo ay waxay dhahaan xilligaas ayaa green card loo rigo ama macnaha maxaa lahay applicationka oo furmayaa la socda laakiin ayagu uma ogolaadaan inay calaashaan safaaraduhu ay iska dadka la sii wadaagaan laakiin safaaradaha qaar ayaan macnaha maxaa lahay sharcigaas ku camal falin oo sii daaya calaashaan sharcigaas miyi maalaa way sii daayaan safaaradaha qaar lii gareeya sanadkar waxaa lii gareysaan umaleynaa safaaradu maxay ahayd safaara wadan oo South America ku taala ayaa lii gareysay sanadkana waxaa lii gareysay safaarada wadanka Sierra Leone ayaa lii gareysay waxaan ujeedaa calaashaan warbixinta ayay bixiyeen oo dadka ayay la wadaageen oo waxay kusoo qoreen websaitekooda iyo twitterkooda meelahaas ayay kusoo qoreen saan umaleynayana we delete gareeyeen information key marka waxay ku sheegeen 5 bisha tobnaad ayaa la apply gareysanaa ayay dhaheen green card lorry dadku waxay u sheegeen reer Sierra Leone in 5 bisha October oo ah 10 bisha tobnaad 5-teeda la apply gareysan doono application ku furmi doono marka meelahaas kama fogo kulliiba waxay ogtahay marka warbixin saxa way tahay laakiin inay maadaama li gareeyo warbixintii la bixiyay ay bedeli doonaan in kale lama hub laakiin warbixintu waa sax waxaa la rabay inuu bilaawdo bisha tobnaad 5-teeda okay marka aan intaas uga harno xilliga la apply gareysanayo xilliga la apply gareysanayo insha Allah hadii la si degdeg ayaan short video yar ayaan kasoo duubi doonaa waan ila soo wadaagi doonaa xilliga ugu horeeya qaybta immigrationka wadanka Mareykanku ay shaaciso ay si official u shaaciso okay waxaa laga yaabaa saacadahan oo kale in saacadahanba in la shaaciyey sababtoo waxay shaaciyaan bisha September dhexdhexaadkeeda ama dhexdeeda ayay shaaciyaan okay asxaabi markaanu imaano horta sanadkan ayaa apply gareysan kara waxaa apply gareysan kara green card lorry qof walba ayaa apply gareysan kara marka hore la apply gareynayo shuruud cidnaku maba kugu xiraysaba oo macnaha maxaa lahay shuruud ma laha laakiin shuruuduhu waxay imaanayaan qof markuu apply gareysto oo wax u soo baxaan ayaa kadiba shuruudaha laga fiiriyaa shuruudaha waxaa kamid a markaas laga fiiri doon markay qofku wax u soo baxaan inuu high school heesto
inuu 2 sano oo khibrad shaqo ah u haysto. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada dibadda wax ka soo baratay ama hay'ada caalami u shaqeysay inay barnaamijkan apply gareystaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira 2023 runtii loo diiday oo la yiri maladin sii kano waayo dokumentiga Soomaaliya kuma kalsoonin ayaa jiro. Aad iyo aad ayaan arrintaa ugu xumahay. Runtii waa arrin jirta caqabad dadka Soomaaliyeed haysata waayo. Haddii runta laga hadlo waayo, mar hore aan ugu ka hadlay waxaan yiri documentska Soomaaliya dowladda Mareykanka kuma aqoonsana, laakiin haddaad waddooyin kale marayso adig ku taalaa. Tusaale oo kale, haddaad waddan Kenya kale joogto, haddaad Ethiopia kale joogto, waddan gudihii Soomaaliya haddaad ka apply gareysanin, waxaad awoodaa inaad calashaan credentials kale iska raadsato. Aad awoodaa credentials kale iska raadsato markaan ku leeyahay calashaan warbixin dheeraad ay u baahan tahay marka aan ka hadli doonaa insha Allah hadii laadmo. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad calashaan indhahaaga furto, aad dadka la hadasho oo tiraahdo high school certificate oo kale dadka weydiiso diploma high school waxay rabtaa ahaatee diplomooyin iyo waxyaaba la iska qaqaata ayaa jiro. Marka waxaad isku daydaa in aad calashaan aad ka baxdo boxka aad ku jirto oo aad waxyaabo kale aad ka fikirto oo aadan isku qunfulin high schoolkii Soomaaliya, shahaadadii Soomaaliya aad isku qunfulin, waayo waqti xaadirkan hadda la joogo ma aqoonsana documentska Soomaaliya dowladda Mareykanka kuma aqoonsana, waayo waxa la iskuma hallayn karo. Meelo badana waxaan ku arkay dhahayaan documentska ka yimaada Soomaaliland waa wax la isku hallayn karo, laakiin haddana markay xaqiiqda imaato badanka way reject garayaan. Hal wiilo waxaan arkay green card lawyer ku yimid oo loo ogolaaday documentska Soomaaliland loo ogolaaday, laakiin ma ogi inay yihiin wax ay joogteyn doonaan. Xilligaas xitaa mar hore ayay ahayd, hadda xaaladu meelay marayso runtii si fiican uma ogi. Okay, sanadkan baasaboor ma jiro, baasaboor cidna kuguma xujeynayso, baasaboor uma baahnid sanadkan oo baasaboorka waa la laalay, waayo waxaa la yiri dadka uma aysan bandhigin calashaan markii sharci wax laga bedelayo dowladdu waxba iskama bedeli karayso. Wax ka doodeen ma ahayn baarlamaanku, waxay ka doodeen public comments ama macnaha maxaa leh wax la raadiyo ma ahayn, dadka aradooda lama raadin, cidna lama aysan hadlina. Dowladdii Donald Trump ayaa go-aankaas ka qaadatay oo baasaboorka isaga dartay, marka waa la laalay, umana badna in la soo celin doono oo la dhihi doono calashaan shuruudaha lagu soo dari doono. Marka haddaad iweydiin doonto xilli hore uu ii soo baxay, macnaha mar laadma apply garaysan karaa, hadduu xitaa kuu soo baxay waad apply garaysan kartaa. Haddii macnaha maxaa wax kasta wax kaa celinaya green card lawyer inaad apply garaysato, aad applicationka xareysatahay ma jiraane la soco. Waxaan aada ugu dhiirigelinayaa runtii dhalinyarada waddanka dibaddiisa wax ka baratay, hay-ada caalami u shaqeysay, intaba inay aada u apply garaystaan ayaan aada iyo aada u dhiirigelin lahaa. Runtii kan kale qofka iyo xariifnimadiisa ayay macnaha maxaa la runtii aada u saameynaysaa marka laga hadlayo dadka documentska Soomaaliya haysto. Si aad u galaangal badan tahay aad dadku dhex gasho, runtii anagoo markaan imaaneynay documents fara badan oo Soomaaliya kiiba adi haystay, marriage certificate ahaato, dhalashada ha ahaato, wax walba ay ahaato, Soomaaliya ayaan ka watay. Haddana waxaan isku dayay inaan lawyer la xiriiro oo aan wixii update gareeyo oo aan dhaar iyo wax lii qoro oo howl dheer aan kala ma fahmaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa iyada ruuxeedu marka credentials waxbarasho ama shaqo marka imaato inaysan iyada ruuxeedu aysan shaqaynin ayaa macquul weyn ah. Marka asxaabi sidaa weeye, bahalkan waa random. Marka ugu horeysa waxbarasho cidna kuu fiirimayso, su-aal kale su-aal noqnoqotaa waxay tahay in la yiraahdo bilaagu maan apply gareystaa mise dhammaadka bisha. Mar kasta oo aad apply gareysataa waa isku mid, ama bilaagu ama dhammaadka ama dhexdhexda bisha, xilli walba aad apply gareysato. Marka isla socod wanaagsan, kheyr baan idin dhaafay. Videogan waa hordhac, insha allah hadii ilaahmo kuwo kale ayaan ka hadli doonaa insha allah hadii ilaahmo, oo barnaamijkan la xiriiray wixii kasoo kordha. Kheyr baan idin dhaafay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.